ku saabsan arday iyo walaalkii, kuwaas oo dantu badday in ay labadan wiil ee walaalaha subax kasta maalin kasta ay soo daahaan, ayadoo arrintaasi ka dambayso xaaladda nololeed ee haysata labada wiil. Marka uu yimaado fasalka, wuxuu bixiyaa gacanta, macallinku wuu garaacaa, ul buu ku celceliyaa, isagoo ooyaya ayuu fadhiistaa. Inankani iskuulka wuxuu ku yimaadaa orod, isagoo aad u soo ordaya ayuu yimaadaa. Fasalka wuxuu fadhiistaa qaybta dambe isagoo oo la garaacay oo macallinkiisa uu ku garaacay sababta uu soo daahay. balse waxaa qisadan wiilashan walaalaha ah ay ku tusi doontaa qof walba oo daawada qalbigiisa inay taabato, taas oo keenaysa dareen dhab ah oo qalbigaada ku yimaada. wiilkan markuu iskuulka ka baxo, saaka la garaacayay, wuxuu tagi doonaa gurigoodii isagoo oo haysta waqti yar xilliga ay ardada kale bannaanka ku sheekaysanayaan. waa inuu xoog u socdaa si arrinta aad arki doontaan ee qalbigiina taaban doonta. inankani markuu tago, wuxuu ka dhashay reer faqiira oon haysanin awoodinna dhaqaale ay ugu iibiyaan ardaygani dhar ku filan. waxay reerku awoodaan keli ah hal dirays ama hal iskuul dharkii lagu tago in ay yeeshaan. wiilku markuu soo galo, waqti yar buu haystaa, waa inuu bixiyaa dharka. waxaa qaadanaya shaatigaas iyo boorsadaasba walaalkii oo daba maraya. dabcan walaalkiina waa daahaya sababtoo ah waqtiga iyo safarka uu iskuulka ka yimid oo dheeraa. markuu uu tago kalaaskii, wuxuu mutaysan doonaa ciqaabtii walaalkii uu maray oo ahayd ushii lagu dhufanayay. waa mid ay labada walaalaha subax kasta oo iskuulka ay tagaan ay mutaystaan. waa mid danaqday qalbiyadooda. maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu macallinkii daraasad ku samayn doonaa ardadan labada walaalaha ah. arrinta keentay in ay saamayso labadan wiilba lama dhihi kara mid keliya unbaa daaha, labadooduba way daahayaan. sababta keentayna waa tan: macallinku wuu baxay, gaari buu soo qaatay, wuxuu tagay gurigii hortiisa. wuxuu indhihiisa ku arki doonaa arrin qalbigiisa aad u danaqday, taasoo qof kasta oo arka fiidiyogan danqaysa. waa laba wiil oo Falastiiniyiin ah oo dantu hayso. walaalkii buu shaatiga u dhiibay, boorsadiina siiyey. wuxuu yimid fasalka. bal fiiri macallinku naxariista gashay. macallinkii garaaci jiray, wiilkii gacantii ayuu dhiibtay. wuxuu rabaa ushi in lagu dhufto, waayo wuu la qabsaday. balse macallinkii baa jilba joogsaday dareen iyo khushuuc awgeed. markaasuu xabadka saaray. ogow